daay riyaale aan ugu dhiibnay ee nu siiraayo ugu dhiibnay ee nu muuso ugu dhiibnay aan kugu dhiibnay waxaan u leenahay xisbiyada kale soo socda iska jooga ciriidiga ariyonka saabkii mashharada waa bulshada reer Kibile oo diyaara soo dhawaynta hoggaamiyaha urursiyaasiyadka waa bari Cabdirasaaq Taash oo kontroolka bariye magaalada Kibile iyo caasimadda gobolka Kibile ku qaabileen kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Kibile iyo caasimadda gobolka waxaana ay ku soo dhawayeen halkudhigii ay ku muujinayaan soo dhawaynta gudoomiyaha cusub ee bari hoggaamiyaha horseedka nashada kursiga bari Cabdirasaaq Taash ayay ku dhawaaqay in shacabka reer Kibile shacabka magaalada Kibile ee caasimadda gobolka ayaa ahaa kuwa ku faraxsan soo dhawaynta gudoomiyaha urursiyaasiyadka waa bari Cabdirasaaq Taash oo ka mid ah urursiyaasiyadka Soomaaliland waxaana hoggaamiyaha urursiyaasiyadka waa bari loo soo gelbiyay gudaha caasimadda Kibile ay ku sugnayeen in ka badan intii soo dhawaysay oo ku qaabilayay waji furan soo dhawayn gudoomiyaha ururka waa bari Cabdirasaaq Taash oo shacabka magaalada Kibile ee caasimadda gobolka la lugeeyay ku fagaarayaasha magaalada Kibile ee caasimadda gobolka waxaana mid mid u qaan qaaday salaadiinta cuqaasha waxgaradka iyo sidoo kale dhalinyarada soo dhaweeyay waxaana gudoomiyuhu xadhigga ka jaray xafiiska urursiyaasiyadka waa bari ku yeelanaya magaalada Kibile ee caasimadda gobolka waana urursiyaasiyadka ugu horeeyay magaalada Kibile ee caasimadda gobolka ka furta fiis u gaar ah oo ku yeelan doono magaalada Kibile waxaana gudoomiyaha urursiyaasiyadka waa bari lagu qaabilay cunto dhaqmeedka uu caanka ku yahay gobolka cagaaran ee Kibile ee caanaha garowga hadhuurka kale iyo sidoo kale dibiga lagu qodo beeraha Naciima oo ahayd gudoomiyaha abaabulka maqaamkan sare ee maanta lagu qaabilay Taash annaguna waxaan leenahay waa bari gobolku ku baahnaa ku soo dhawow gobolkii gacagaarnaa ee Kibile gobolkii aan laga xigtaysanaynin gacmuhu way ku furayeen haddii aanu nahay dhalinyarta haweenka iyo cuqaasha sida cuqaashii goorisa sheegeen waxay ku wada sugayay waad naga raagtay laakiinse maataad noo timiday waxaanu fulaynaa waanu diyaar u nahay in ururadu furan yihiin waxaanu cod gaabanayo cod dheer ba kulanahay ururadu waa furan yihiin Taashna wuxuu noqday mujaahidkii ururada Soomaaliland furtaanka ururada ku soo dhawaa mid gudoomiye ururkani wuxuu keenay Soomaaliland la wada leeyahay waa tii lagu baaqayay muddada dheer Soomaaliland waxaan ka sugaynaa Kibileyna ay u ballan qaadaysaa in xisbiga ururkaasi uu noqdo ururada ku soo baxa xagga Kibile xisbiyada number one aan ka dhigno ballankaasaan qaadaynaa waa bari waa bari reer Kibile si ooman oo haraadan ayay u soo dhaweynayaan sida uu Cabdirasaaq horehayeenka ugu yahay daay riyaale aan ugu dhiibnay ee nu siiraayo ugu dhiibnay ee nu muuso ugu dhiibnay aan kugu dhiibnay waxaan u leenahay xisbiyada kale soo socda iska jooga markuu bariyana dhulku wuu iftiimaa dhulku markuu iftiimana waxba la arkaa marka wax la arkanay wax ku muuqdaana waxba la qabsadaa kaas ka leh Cabdirasaaq Taash gudoomiyaha urursiyaasiyadka waa bari aniga iyo waftiga ballaadhan ee la socday ee urursiyaasiyadka waa bari xaqiiqdii waxaad qalbigayga ku reebteen xusuus aanaan ilaawi doonin insha allah haddii idamka ilaahay ka dhigo waxaan rabnaa oo maanta halkan aanu idinku nimid inaanu daafurno xafiiska urursiyaasadeedka waa bari oo aynu ku yeelan lahaa gobolkan Kibile caasimaddan Soomaaliland macnaha weyn ugu fadhida hadday tahay dimuqraadiyad hadday tahay doorashooyin hadday tahay maxaan kuu sheegaa wax soo saarka dalkan oo aad ogtihiin maanta caalamka dhibaatada ka taagan ee bini aadamku wixii ay cunto haysteen kala xidheen ee cid waliba cidda kale ku gumaysanayso wixii ay soo saartay inaad tihiin isha keliya ee dadka reer Soomaaliland ka badbaadin doonta horena uga badbaadin jirtay in ay ku dhacdo cunto yari dabcan waa bari wuxuu idin yahay marti wuxuu idin ka yahay waxaad awoodi kartaan wuxuu idin ka yahay Soomaaliland qurux badan oo mid ah ragti iyo ideolojiyad siyaasadeed ee aanay ku dhisnayn qabyaalad iyo qabiil iyo kala qoqob taas ayaan reer Kibile marti uga nahay inay nala hirgeliyaan way la xajiyay telefishinka qaranka.